kulankan waxaa ka soo qayb galay bulshada naafada ee ku nool caasimadda Puntland, waxaana qabanqaabadiisa iska kaashaday dalladda naafada ee Soomaaliya, xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha ee Puntland, iyo dalladda naafada ee Puntland. Gudoomiyaha guddiga naafada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sayid Cali Cabdullaahi, ayaa kulanka ka soo jeediyay waxyaabihii u qabsoomay sanadadii lasoo dhaafay. Waxaan qabanana waxaa laga xusi karaa afar qodob ayaan ula tagnay madaxweynaha Soomaaliya iyo prime ministerkiisa markaan dhowr kulan la yeelanay. Kulankii koowaad ayaan iskula soo qaadnay waxa laga qaban karo arrimaha naafada. Waxaa kow ahaa marka in la helo hay-ad ay leeyihiin dadkan oo dad naafaha mas-uul ka yihiin oo ka shaqeysa arrimahooda oo hay-ad dowliyaho budgetka dowladdana ka mid ah. Waxaan kaloo codsanay waxaan la yiraahdo xeerkan caalamiga ee qaramada midoobay ee CRPD-ga la yiraahdo oo confessionka in dowladda Soomaaliya ay saxiixdo, maxaa yeelay maalin walbeeto mashaariicda dalka timaada qayb kama helaan dadka naafada ah. Marka si loo tixgeliyo oo ay xeerkaas caalamiga maartay loogu soo daro oo ay mashaariic iyo u helaan political participation waxaan la yiraahdo in dowladda Soomaaliya ay saxiixdo, waana saxiixday dowladdu. Taana waa labay ahayd. Saddex waxaa ahayd waxa la yiraahdo National Disability Act oo xeerka lagu dhaqayo dadka naafada ah oo gudaha ah oo ku xiran xeerka caalamiga ee qaramada midoobay ee disability-ga ah in maartay dowladda Soomaaliya ay samayso. Waana midka hadda processes-ka aan ku jirno oo gobollada u tageyna waa tashiguna ku saabsan yahay. Guddiga ka socday xafiiska naafada ee Soomaaliya ayaa intaasi kadib kormeerna ku tegay qaar ka mid ah xarumaha naafada ee ku yaala garoowe, waxaana goobahaasi ka mid ahaa xarunta dalladda naafada ee Puntland, xarunta lagu xanaaneeyo caruurta la nool cudurka dhimirka ee autismka, iyo macadka Albasar ee indhoolayaasha wax lagu baro. Runtii annaga dee sharaf weyn bay noo tahay inayna soo booqdaan. Waxaan ku tusinaysaa safarka uu soo galay iyo masaafada dheer uu soo maray oo ilaa iyo magaalada Soomaaliya ee Muqdisho ila Garoowe, sida uu u danaynayo inuu ogaado ama u kuurgalo xaaladaha dadka ee runtii uu ku matalo. Ku faraxsannahay runtii, waxay noo tahay dee sharaf weyn in maanta aad nagu soo booqatay xaruntii macadka Albasar. Gudoomiye, warbixintu waa sidii lagu sheegay. Macadku waxaa la furay 2008 bishii koowaad. Wuxuu ahaa macadkii ugu horreeyay oo Soomaaliya laga furo tan iyo burburkii, oo naafo ah, macad naafo oo indhoolayaal ay wax ku bartaaneen. Macadkii ugu horreeyay buu ahaa. Waxaan rajaynayaa insha allah inaan mar badanna aan is arki doonno, aan iska warqabi doonno. Maanta dabcan kulankiina waxaad ka xustay in hay-ad cusub soo socoto. Hay-adda annagu xarnaa Albasar ahaan qoontadayada inaan ka helo insha allah. Gudoomiyaha dalladda naafada ee Puntland, Cali Cabdi Aadan, ayaa u mahad celiyay guddiga ka socday naafada Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay jiraan xarumo badan oo ay leeyihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah oo garoowe ku yaala. Waxaan leenahay kusoo dhawow Puntland, ururadii badankoodii maana soo marin. Xaruntii waalida, xaruntii dhagoolayaasha waqtiga ayaa ka dhacay oo habeen bay noqotay. Meelahaan soo marnay waa jiraan xaruntii dalladda iyo meeshii autismka iyo soo maray. Waa wax lagu faani karo maanta in ardaydii indhoolayaasha ay jaamacad kasii qalinjabinayaan oo ay ku jiraan mataqaanaa bilihii u dameeyey, maasha allah weeye. Dee waxay u baahan yihiin inay goboladii ka shaqeeyaan loo diyaariyo xarumo gobolada oo macalimiin noqdaan oo wax sii siyaadsadaan, maasha allah. Gudoomiyaha guddiga naafada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Sayid Cali Cabdullaahi, oo la hadlayay ardada macadka Albasar, ayaa bogaadiyay heerka ay ka gaareen waxbarashada ardadani, waxaana uu sheegay in la joogo xilligii la horumarin lahaa arrimaha naafada ee Soomaaliya. Barmini sheegayo xilligan joogna waa xilligii naafada waa la joogaa ogaada horta qalbigiina geliya xilli qadiyadda naafada Soomaaliya gobol iyo degmo iyo tuulo iyo caasimad la hor istaagi karo waa ka tagtay. Waxay la joogaa xilligii naafada Soomaaliya ay ka qayb qaadan lahayd waxaa jira fariiso lahayd miisaska go-aanka lagu gaaro. Dhalinyaro inaad tihiin, jaamacadihii dhiganaysiin, waxbarateen, annaga sharaf iyo guulay noo tahay labadaba. Maxamed Saciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garoowe.